كحنو بدعس 24 TV وزيرك وزارة داريمه قده زماليلان مدن محمد كاين احمد كلمدا قدغه هر قرن ودوان مدحوينه زماليلان امغا عابي كورتغ يلا دغالنكا عذرك زامينتا بان دوليدا كويشاي كورونا فيروس كامز كوفيد 19 كا ايا وحو غنعستد ري زماليلان او باقي اناني قالي غرين معيشه مدده لوجو جرو حالدني دغدغا يا لخيدا عذرك كورونا فيروس كا تاسي بدلكدنا وحو شيغين عدي قالي غريسه معيشه اي تلاابه شرعيغه وافقسن قادي دونان اسلام markana ganacsigooda la xiri doono cid laale iyo cidii maxaan ku dhahdayay lagu arko in ay sicirkii kicinayaan inta laba laga qaado in sharciiga la hortaago in ganacsigooda la xiro dhanka kale wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaayn axmed waxa uu fariimo kala duwan u diray masuuliyiinta gobolada iyo degmooyinka iyo sidoo kale gudiyada xaafadaha iyo waliba shacabka weynaha reer Soomaaliland bulshada reer Soomaaliland waxaan ku wargelinaynaa had iyo jeer waxyaala fara badan bay bulshadu iyagu mas'uul ka yihiin waxay mas'uul ka yihiin ninkii gadbada bariiska aad daqiiqada ah maxaan ku dhahday bakhaarada waaweyn $15 $20 ama qiimo kasta oo joogta ka soo siistay inuu markuu bakhaarka keeno ama dukaanka keeno uu laba jibaar ku iibiyo ilaahayna doorkan uu ku cuno qabatayna ummadana maxaan ku dhahday dambiga ay ku galeen waa laga goynaya dawladuna way raacaysaa oo way talaabo ka qaadaysaa sharciiga la horgeynaya lama ogolaanayo dadka Soomaaliland ee heerkeena dhaqaaluhu halku joogaa inu garanayno ee 90% dayarta u badan ee 30-40 barakaca ah ninka maanta raashinka ku ciqaaba ilaahay ifkana uu ku ciqaabaya aakhirana uu ku ciqaabaya ganacsigana da quraanka ilaahay uu ku sheegay axaadiista rasuulka waa uu ku sheegay waxa inuu qofku macaash loo ogol yahay maantana waa maalintii ummada loo naxariisanayay dad baa maanta naga soo caawinaya hay'adda Binu Salmaan raashin fara badan bay qaybinaysaa oo maxaan ku dhahday dalka loo qaybinaya iyadoo dad fara badan ay ka naxayaan oo ay naga caawinayaan inaynu inaku isciqaabnana laynaga garaysan maayo marka kow ciidamada waxa kaloo dadka loo sheegayaa guddidii heer qaran qaraar bay soo saartay qaraarka guddidii heer qaran baa saxaxday dhammaan biliiska iyo ciidamada oo dhan iyo waa loo yeeray heer bay noqonaysaa maxkamadaha lagu taago qofka haddii uu ku kaco waxyaalo khilaafsan maxaan ku dhahdayay go'aamada laga soo saaray ee loogu talagalay in dadka lagaga sabato bixiyo lagaga hortago xanuunka ilaahay inooma keena marka dadka waxaan u sheegaynaa bulshada dadka shicibka idinka wax iibsanaya idinka sariibadaha iyo maxaan ku dhahdayay ku jira corona virus baynu la dagaalamaynaa waxaynu gudigeen haddana la dagaalamaynaa dad kale oo corona virus inugu noqdo ayna cuna qabatay waa corona virus salaabaad ayaynu ka talinaynaa oo inoo mar haddana inoo naxaynin inakuna waa inaynu iska qabanaa waa cilmi maxamed umar cilmi oranj wararka telefishinka badaas hargeysa.